annagoo isku duuban ufa ahaan waxa aannu isku diyaarinay in aannu dib u habayno cisbitaalka Hargeysa. Waxaan rabnay in ay dadku ku daydaan dadaalka aan wadnay. Xitaa basaasiintii dowladda ayaa arkay waxa aannu wadnay. Markii ay hay'ad samafal ah oo Jarmal ka timid ay cisbitaalka ugu deeqday agab iyo shaqaale, waxaannu casuunay bara saabkii Hargeysa si uu arko hawsha aannu wadno. Maanaan rabin in dadaalka aannu wadnay uu shaki abuuro. Si daahfuran ayaan u shaqaynaynay, xataa idaacadda ayaannu ka baahin jirnay hawsha aannu wadnay. Laakiin dad badan way ka baqayeen inay si toos ah ufo u caawiyaan oo lagu arko iyaga oo ka caawinaya mashruuc iskaa wax u qabso ah. Si aan u dhiirigelinno in shaqaaluhu ay shaqada yimaadaan, waxaannu ku tiirsanayn deeqaha cunnooyinka ah ee isugu jira sonkorta, bariiska iyo cunnooyin kale, balse runtii kuma ay filnayn. Gargaar dowladeed la'aantiis uuba iska yaraa waxa aannu qaban karaynay. Si ay arrintaa wax uga beddelaan, kooxdayadii iskaa wax u qabsadayaasha qarsoodiga ahaa ayaa fikir cusub keenay. Waxay qoreen jaraa'id lagu magacaabo UFO. Waxay rabeen inay dadka wacyigeliyaan iyo inay baraan xuquuqdooda iyo mas-uuliyadda dowladda saaran. Waqtigaas saxaafad xor ah lama ogolay, jaraa'id xataa ma jirin. Marba sidii jariiradii qofba qof ugu sii dhiibayay ayaa jaraa'idkii gacanta u galay basaasiin dowladda u shaqeeya. Waa markaa markii ay dowladdu bilowday in ay arrinkayaga wax ka qabato. Warqad waran sharci ah ama wax lamid ah toona may sidanin, keliya waxay yidhaahdeen waa in aynu raggan ka haynaa.